Nimo wanaagsan khiyaarteen meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena dunida kubadda cagta oo idiin soo koobi doona waxyaabo badan ayaan kaga hadli doonaa. Waxyaabaha aan kaga hadli doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay iyo waliba suuqa, sidoo kale waan soo mari doonaa hal iyo labo wixii ku cusubna waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar oo sii share garee saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aadan sii share garaynin, daawade oo aadan like saarin, dadku idilma arki karaan. Siyaasa daraad xitaa dadka u gambaleel ku gaarin adiga ayay kuu xereyn inaad sii share garaysid, waa like saartid, aad baana kaga mahadcelinaynaa. Haddaba waxaa soo kordhaya dadka marka u baroor diiqaya amaba garab istaagaya ama markaasi u tacziyeynaya ninka Francesco Totti, waa taqaanaa laacibka laacib taariikh weyn ka tegay, wax badana sameeyey, aabihii ayaa geeriyooday ninkaayo, waa taqaanaa aabaha dhale Enzo ayaa lagu magacaabayay. Dad fara badan oo dunida kubadda cagta magaca kule ayaa si weyn uga hadlaysa, markaana si weyn uga murugooday geeridan markaasi ku timid Francesco Totti. Aabihii wax badan baa markaasi la tilmaamayay in xusuus weyn ugu leeyahay xidigan iyo weliba waxa uu sameeyo. Sidoo kale Francesco Totti ayaa isagu ka mid ahaa raggii taariikhiga ee Roma soo maraysa, markaana taariikh weyn la qoray. Nadiga kubadda cagta Roma ayaa iyadu fariin u dirtay, waxay barteeda rasmiga ee Twitterka soo dhigtay sida ay ugu xun tahay iyo weliba geerida aabaha Francesco Totti inay tahay war xanuun badan oo iyagu usoo dhacay, qalbigana xanuujinaya. Maca salaama Enzo. Dabcan xabad waxay tidhi, dabcan marka la fiiriyo xaaladda adag ee Verona, Francesco waxay tilmaamaysaa in si weyn markaasi geeridan ku timid iyago aabahood inay la wadaagi doonaan, waa qoyska Francesco ayayna markaasi iyagu kala hadliyeen. Haddaba inta haddii aanu kaga gudubno wararkii ugu dambeeyey iyo weliba geerida ku saabsan aabaha Francesco Totti, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigeeda Mascuud Ozil, dabcan naadiyo dhowr ayaa doondoonayo, weliba waxaa la tilmaamayaa warar kala duwan ee kasoo baxaya mustaqbalkiisa ninkan. Bilihii lasoo dhaafay mugdi buu ku jiray khilaafaad ayaana isxigay tababarayaashii kala dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, marka laga tago Yumbag, Unai Emery ilaa iyo markaasi Arteta laga yimaado, waxay ahaayeen mid markaasi marxaladaba qabsanayay khilaafaadkooda, isla markaana hadda mushkiladu waxay gaaraysaa meeshii ugu sarreysay. Arsenal ayaa ku fakaraysa gebi ahaanba inay ka takhalusto markaasi heshiiskiisa wiilkan, iyadoo sidoo kale wadnaha xanuunjanaya dabcan cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, walow intooda badan ay ku faraxsan yihiin ninkan laga diray safkooda. ESPN oo kale waxay beenisay warar ku saabsan markaasi wiilkan in naadiyo markaasi ka dhisan waddanka Sacuudiga isagoo ku biiri karayo, laakiin weli ilaa hadda ma cadda ninkan heshiiskiisa. Mas-uuliyiinta ayaa leeyahay waxay doonayaan heshiiska inay kansalaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xitaa 10 milyan lacaga sidaasi aan la siin doono xitaa haddii uu kansali lahaa, laakiin warbaahinta ESPN Athletic labaduba waxay tilmaamayaan ma jiro wadahadal ku saabsan Arsenal iyo weliba ninkaasi Mascuud Ozil inay ka wada hadlayaan mustaqbalka wiilkan iyo weliba sidii loo kansari lahaa heshiiska. Macnaha ilaa hadda ma jiro wax heshiisa wada gaarin baa leeyahay oo labada dhinac ku saabsan, isla markaana mustaqbalka wiilkan lagu xadidayo. Macnaha ma sahlana xidig Ozil oo kale in aad heshiiskiisa kansashid, marka Arsenal uma fududa baa leeyahay ilaa inuu dhamaysto xilliyareedka heshiiska kaga haray mooyaane. Haddaba suuqu waa soo gabagabobay, waad ogadeen oo dhawaan buu soo gabagabobay, laakiin laacibka Dembele waa si weyn baa loo hadalhayay markaasi. Laakiin durba waxaa sii bilowdayba Janaayo iyadoo aan la gaarinba, maxaaba ka harsanba daawad iyo waxaa ka harsan kaliya December iyo November, October waa joogtaaba. Hadda marka labada bilood ee soo aaday 6 cisho baa ka haray, haddana Janaayo waa furmaya suuqa mar kale. Hadda maadaama suuqu soo gabagabo, Sport Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Dembele isagu wuxuu doonayaa isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool waa la tilmaamayay, laakiin Liverpool lafsadeedu xitaa waxay ahayd mid doonaysa oo club ayaa aad u daneynaya bishii June ee tagtay baa leeyahay. Laakiin ha ka tegin nadiga kubadda cagta iyadoo markaa Barcelona wiilka wuxuu ugu dhaganaa waxay tahay inuu ku kalsoon yahay waxuun inuu la samayn karayo, isla markaana uu ku guuleysan karayo. Laakiin kooxaha kale waa ka labalabeynaya marka laga hadlayo aadida Liverpool, xitaa Manchester United oo markii dambe isagu aqbalay, laakiin labada dhinac ay heshiin kari waayeen. Cuthman Dembele 3 sano ayuu joogay kooxda Blaugrana, dhaawac iyo mashaakil ayuu la kulmayo. Xaaladda labada dhinacna waxay ku ahayd mid aad u xumayd, isla markaana aad ugu liidatay. Sidaas daradeed waa mid keenaysa dhammaan dhinacyada markaas inay isku khilaafaan baa leeyahay, sidii markaa ay isugu raaci lahaayeen wiilkan mustaqbalkiisa iyo weliba sidii loo xadidi lahaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu ba Liverpool wuu ku dhawaabaa la yiri. Fabrizio Romano kale wuxuu sheegayaa Liverpool in si weyn ay u daneynaysa Jurgen Kloppna uu jeclaaba wiilka inuu keeno, si lamida welina uu daneynayaba inuu keeno. Sidaasi Fabrizio Romano ayaa sheegayo. Marka Dembele waxaa dhici karaysa Liverpool inuu aado hore haddii uusan u aadin, laga yaabay in markaas inaanu aragno dhowaan Liverpool hamigeeda ka rumaynaysa. Laakiin tani waxay meesha ka saareen in Liverpool isku day inay samaysay, isla markaana ay doonaysa wiilkan inay keento, marka laga yaaba inuu guuleysto ama uusan u guuleysan. Farxadda Liverpool waxaan soo wadaa
xidigo dhowr ah ayaa markaas iman doona. Farxaddii ugu weyneyd ayay Real Liverpool dareemayaan kadib markii 7 gool looga soo adkaaday. Haddii waa 7 ayaan ka hadlayaa, ma sahlana wax yar maaha, oo hal maaha, oo laba maaha, oo saddex maaha, oo afar maaha, oo shan maaha, haddii waa 7 ayaan ka hadlayaa. Sidaas iyadoo ay tahay, xidigo ka maqnaa ayay dareemayaan farxaddoodu. Lama xidigo waaweyn ayaa u soo noqonaya baa la leeyahay. Tababarkii maanta waxaa lagu arkay xidigo kooxda kubadda cagta Liverpool goor dhaweyd mirror ee waddanka markaasii Ingiriisku waxay tilmaamaysaa labada xidig ee labada lagu magacaabo Sadio Mane iyo Thiago Alcantara labaduba in markaas iyagu heliyeeno kooxda kubadda cagta Liverpool labaduba ay la tababarteen. Macnaha waxay tahay Liverpool kulamada soo aadan waa way u ciyaari karayaan. Nabi Keita isagu mausan tababarano weli waa leeyahay karona iyo weli waynu ka caafimaaday u baahan yahay. Maxaa yeelay labada xidig way dhammaysteen karantiilkooda. Sadio Mane isagu waa ka soo caafimaaday baa leeyahay. Kulankii ugu dambeeyay Villa Park ayuu isagu maqnaa, halka Arsenal kulankii isagu maqnaa Thiago Alcantara. Laakiin markaas maysan shaacinno Klopp isagu caqliyan nin caaqila buu ahaa. Maxaa yeelay kulanka ka hor haddii uu shaacin lahaa laga yaabay nafsiyan xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool in markaas iyadu ay soo bandhigto. Laakiin ciyaar weyn bay ciyaartay Liverpool, wax badan bay samaysay. Laakiin Liverpool difaaciyan Liverpool maaha. Tii xilliyareedkii hore Virgil Sakhra ninka markaasi gadaal marka uu istaago aada looga baqi jiray maaha danikiyo, waxa waaye Gomezka maaha Gomezkii hore. Kooxdooda marka difaaciyan aada bay u dhibaatoonaysa baa leeyahay. Warka farcadda leh waxa uu yahay Thiago iyo waliba Sadio Mane labaduba waxaa la leeyahay waa la tababarteen isla markaana kooxda kubadda cagta ee Reds xidigaheeda. Macnaha hadday tababarteen waxaa suuragal ah kulanka markaasi Merseyside-ka inay ciyaarano ama midkood uu ciyaaro. Marka waa war farxadeed oo Liverpool ay sugayeeno. Haddaba Juan Manuel Mata duqaha adeerka xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, United xidigaheeda daayirada adeerkood ee Juan Mata waxaa looga yeeriyaa Saudi Arabia. Waxaa la tilmaamayaa naadiyo ka dhisan markaasi Sacuudiga inay doonayaan isla markaana samdihii ugu dambeeyay naadiyada carabeed waxay ahaayeen lacago fara badan kuwa ku faraqayay sidii xidigaha Yurub ay u keeni lahaayeen isla markaana khibradooda uga markaa kasban lahaayeen xidigahooda daayirada. Sidaas daraadda aas oo Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadi ka dhisan Sacuudiga in Juan Manuel Mata iyadu markaasi 11.5 million geniga sterlinka marka lagu daran lacaga abaalmarino iyadu ay kordhi karaan lacagahaas isla markaana weliba waxaa dhici karta markaa ninkan in lagu qanciyo fikradda keliya iyo weliba in markaa hal xiliyaareed uu qaadan karayo 18 million ayaa leeyahay in uu ku yimaado Ingiriisku. Marka miiska waa loo saaray lama sheegin ma naadiyada markaasi ay yihiin iyo hadii Nasr ama kuwa laba kale lamidka oo Ozel oo ka Nasr baa la xiriirinayay waa badanyihin aad bay u fara badanyihino Hilaal iyo Shabaab iyo kuwa kale ayaa ka jiro. Marka kuwaasi idin waxaa leeyahay ilaa hadda lama garan karayo ciday tahay. Laakiin sanadkii min 11.5 million ilaa iyo 18 million ayaa suuragala markaasi in labada marka in xidiga markaasi maanta lagu keeno koox ka dhisan waddanka Sacuudiga. Waan arki doonaa maanta haddii uu ogolaanayo waa ka fakaraya baa layidhi. Laakiin ma jiro go-aan rasmi ah oo isagu uu qaatayba. Marka naadiga kubadda cagta iyadu markaasi waa kaayo Manchester United xidigeeda. United Camavinga warkeedu waa soo labalaabmaya, warkeedii hore waad ku daawateen. Sidoo kale Manchester United waxaa leeyahay Camavinga ay doonaysaa sababo ku aadan xidiga qadka dhexe ayaa leeyahay Brian waa ka dhibaatoonaysayo. Laakiin hadday helaan Camavinga Arsenal maxay dayri Arsenal Thomas Partey hadday hesho Arsenal oo super ah, Arsenal oo kara kacsan, Arsenal baad arki doontaan. Hadda waxaa idin leeyahay marka United Camavinga hadday hesho waxaad arki doontaan United oo ka duwan oo Camavinga gadaal uu ku joogo. Bogba ama Van de Beek iyo waliba Bruno ay kaaga horeeyaan Bogba xitaa hadii uu baxo United oo Bogbada hadda uu la joogo ka fiican baa iman doonta. Waa laakiin hadii Camavinga la helo maxaa yeelay kubad bixinta aad buu ugu fiican yahay weerarka gadaalka yimaada. Fantastic buu ku yahayo waliba Francisco ku nasiib badan yihiin ka waran Matuidi bay hore u haysan jireen xidiga dhowra haddana waxaa haystaa xidiga cajiiba ka waran marka aad haystid adigu xidiga N'Golo Kante oo kalaa xidig markaasi Camavinga Paul Pogba qadka dhexe ka waran Adrian Rabiot marka walwal ma dareemayo saddex shuba ayaa gadaal ka taagano laakiin tayadoodu waa cajiib. Marka wiilkan 17 jirka isagoo 17 sano jira ayuu ku xulgiisa qaranka waddanka Faransiiska gool isagu u dhaliyay. Marka nadiyo Real Madrid Manchester ma sahlan inay ku guuleysto waan ogahay nadiga markaas Real Madrid iyo Paris Saint Germain Juventus intuba way ciirsanayaan maxaa yeelay mustaqbalka Casemiro oo kale ayaa dilaysay 15 sano ilaa iyo markaa ayaad ka hadlaysaa xidig marka booskiisa oo ku ciyaari karayo. Marka faa'iido weyn baa tahay halgan baana kaga horreeyo laakiin su'aashu waxay tahay maamulka miyay la tartami karaa maamulka Manchester maamulka Madrid taa ayaan la kala garanaynin. Xarunka kubadda cagta waddankaasi Talyaaniga markaasi iyo waliba waddanka
Argentina waxay cadeynayaan Paulo Dybala. Paulo Dybala dabcan horaba uu geedeyno wadamo markaasi asalkiisa jinsiyadani waa haysta isagu ninkan marka xiriirka kubadda cagta wadanka Argentina waxay sheegayaan in kulanka soo aadanay Argentina ciyaari doonto saacadaha marka been dambe in marka aan la heli doono xiddiga Paulo Dybala. Paulo Dybala lama safrin baa la yiri xulka markaasi Argentina Bolivia lama safrin, sidaas daraaddeed xaaladdiisa jiraneed diyaar ma aha oo munaasib ma aha. Marka waa kasii caafimaad ee ninka xaaladdiisa baa la yaayo. Dybala waxaa la rajeynayaa 17 bisha October in marka garoomada isagu kusoo noqdo marka kulamada xulalka ay soo dhamaadaan, isla markaana Cotrone ayuu ciyaari karaya Juventus ayaa laga hadlayaa naadigiisa, isla markaana warar kala duwan ayaa caawa laga qorayaayo. City oo kale xidiga Tagliafico kobay doonaysa baa leeyahay xidig weerarka cajiibku Argentina waan ogahay, laakiin imkaaniyaadka Argentina haysato iyo waliba City oo ka duwan tahay Pep Guardiola markaasi xubnaha la shaqeynaya cajiibka ega ay ku xeeran isagu horumarin weyn bay ka heli karaan. Weerarka nadigan ku ciyaaraysa iyo falsafadeeda tikataka wax badan bay markaas sameynaysaayo. City tikataka Pep Guardiola Tagliafico way ka duwan tahay Argentina markaasi ninkan hadda isagu wado markaasi Lionel Scolani. Xubinta weerarkeena caawa wanagaynta.